تلك حوق دلك مرحومك اللي بان محمود محمد جمعال السيسي إن والله كله الرياض دنيا قف قواري ماله الدين والجر الله نبي عن حجابتين إن لله وإنا إليه راجعون أجل مرتين لما أولين كرو ما هذا جنازة اللوس والدكدي مساجس كما تحتوي هذا إن قدوميها قولها شعبك شيخ آدم مدوبة iyo dhamaan dadkii ka qayb galay janaasadaas ee ogolayaasha dawladda ku jira oo rag iyo dumar laha ee ugu horeeyo ugaas karer habartay ugaas maxamuud cali ugaas ehelkii qaraabadina ay joogeen ee ugu horeeyo aabihii dhalay marxuumka suldaanka iyo xaaski ka geeriyooday carruurtiisa qaar kamida alxamdulillahi rabbil caalamiin allah nagu darsaday وواجب إلا دمنا يقين سنة إلا يقفر جيسها وقبو جيو مرتل جعليها الله كدقو عيدن كحوق دالك صوماليان وغري تليها عيدن كجنرال أدواي إيو جنرال إيو تلية الشيداني أو سيقار وحل ساري عيدن كحوق دالك وحن لين هاي إذن كنا الله إذن كأبال مريو وما هتسنتي هنجي سيسي مرتل رحو أد أيو كوغول دواء أو ما أنت مكي سيسي لحسو استعدان وحسو صنايا een xil dibaanka waa markii hore oo dawladdi intan qaran burburka nagu dhicin wuxuu ka tirsanaa qaybaha kala duwan ee ciidanka gaar ahaan kooxdi fanka ee halgan ayuu ka tirsanaa kadib markii burburka dhacay wuxuu noqday ganacsade kadibna hay'adaha keer ayuu madaxa warbaahinta iyo howlaha dokumentiyada iyo waxa uu qaabilsanaa kadib baarlamaankii labaad oo dib u curashada 1500 xil dhibaan ayuu ku soo biiray dawladda guddiga warfaafinta tiknoolajiyada boosada isgaarsiinta xubinka ahaa laba teeram teeramkii hadda oo kalena wuxuu ahaa xubin ka mida baarlamaanka saaxiibtinimada labada baarlamaan ee turkiga iyo soomaaliya haddana wuxuu xubin ka yahay baarlamaankan 11aad ee guddiga xerosaadka iyo anshaxa nin aad ugu dadka shaqada ugu fiican oo sida ay u dhaarteen u fuliyo aha qofka hoolka furaayo mararka qaar kood asaga ka hormari jiray waa xil dhibaanka lagu yaqaan kursiga ugu horeeyo golaha shacabka albaabka hadii la furo fadhiyo aha marar badan asaga xanuuno waqti dheer uu soo maray asaga xanuunsanna weligiis xitaa shaqo ma uga baahanno qof shaqada iyo qaranka aad u jecel oo aha annagana waxaan nahay dad dowladnimada jiritaankeeda hormariyo labada kursi oo reerkana annaga sida siyaasiyiinta soomaaliya lagu yaqaan kama midnihi waxaa wa laysugu keen tirnaay waa laysugu kiin dhow yahay garaba kaa baxay loo dhahay dad tashada oo isku aragti ah isku meel ah kala dambeyn leh isku ixtiraamo aan ahayn dabeecadiisa dadkoo dhan aqraaya xil dhibaan marxuumka allah u naxariisto allihii abuurta ka eed beelay nin afkiisii adinkiisa laga ammaan helo ma jiro qof siisee ay saystaan oo la taagan yahay ama muran iyo qajajac marka islaannimadana waaba sidaas oo muslim waxaa qofkii adinkiisii afkiisa laga ammaan helo nin dhib yar u ahaa inta joogta dawladda iyo inta ku jirtay golayaashii hore oo ka midka ahaa inta madaxda dalka soo martay ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama guddoomiye golaha shacab guddoon cid walba way ogtaa xitaa dadka qaabilaad ku baadar garay dadka ma ahayn dadka xafiisyada madaxda fadhiya ma ahayn annaga intaan soo marnay anaa kaga horreeyay laba baarlamaan asna afar baarlamaan marxuumkii markaa ku jirayna waa naga hormaray oo wuu dhintay intaasuu joognay annaga weligeen daryeel caafimaad dowladda iyo diyaaradaha nala saara xitaa dadka ku dhibay ma nihi si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta